calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid uso dhawaad warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada jimca ah khudba xasaasi ah noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah banaanbax xoogan oo maanta ka qarxay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sidoo kale banaanbaxyada lagu soo horjeeday madaxweyne farmaajo oo halkaasi lagu baajiyay kii asiga lagu taageerayayna si weyn loo soo dhaweeyey cumar finishna halkaasi ka hadlay iyo xildhibaano waxaa magaalada muqdisho ka socday banaanbax xoogan oo ay dhigayaan shacabka muqdisho waxaana la arkayay kumanaan shacab ahay oo isugu soo baxay qaybo ka mid ah caasimadda waxaana si gaar ah banaanbaxaasi uga socday taalada daljirka iyagoo ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka banaadir banaanbaxani oo ah mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa uu ka socday taalada daljirka waxaana ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish raakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka iyo dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale banaanbaxa waxaa qayb ka ahaa fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana shacabku ay ku taageerayeen banaanbaxa go'aankii madaxweyne farmaajo uu ku saxiixay 13 senator ee gobolka banaadir u yeelan lahaa golaha aqalka sare waxaana dadka shacabka ahi ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo ereyo ay ku ammaanayeen madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyada oo fanaaniintu qaadayeen kaalmo suugaaneed oo ay ku taageerayaan go'aankii madaxweyne farmaajo uu ku saxiixay 13 kursi sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa xildhibaan daahir amiin jeesow oo sheegay inuu aad u faraxsan yahay islamarkaasina in muddo ahi uu sugayay tan oo kale geesta kale cumar finish oo ka hadlay banaanbixii ka dhacay maanta muqdisho banaanbaxa ayaa ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano wasiiro iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka banaadir banaanbaxa oo si weyn looga dareemayay magaalada muqdisho ayaa waxaa si gaar ahay uga dhacay taalada daljirka dahsoon waxaana goobtaasi soo buux dhaafiyay shacab aad u tiro badan oo si nabdoon ku muujinayay banaanbaxooda iyadoo si weyn u taageeray go'aankii madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ku saxiixay 13 kursi ee gobolka uu ku yeelanayo golaha aqalka sare goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay banaanbaxaasi waxaana ka mid ahaa dadkii ka hadlay xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dadaalka lagu raadinayay matalaadda gobolka banaadir ee aqalka sare waxaana uu tilmaamay in juhdi iyo farsamooyin kala duwan lagu bixiyey sidii loo raadin lahaa 13 kursi ee shalay uu saxiixay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo dhankiisa duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin iyo madax caqabad ku ah matalaadda uu helay gobolka banaadir waxaa sidoo kale cumar finish uu ka dhawaajiyey arrimo kale uu kaga hadlay arrinta quseysa saxiixitaankii uu saxiixay 13 senator ee aqalka sare waxaana uu si weyn ugu mahad celiyay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo isagoo inta kale ku daray in shacabku ay taageeraan madaxweyne farmaajo iyo xildhibaanada labada aqal dadaalka dheeri ahay ee ku bixiyeen helitaanka madalaadda gobolka banaadir ayuu yidhi dhinaca kale dowladda soomaaliya oo mar kale ku celisay eedeyn ka dhan ah igad dowladda soomaaliya ayaa mar kale eedeyn dusha uga tuurtay guddiga dhexdhexaadinta igad iyadoo ku tilmaamtay in guddigaasi uu yahay mid aan dhexdhexaad ahayn dowladda federaalka soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka igad inuu baabi'iyo warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiqa raadinta ay ururka uu u diray xuduudda ay la wadaagto kenya iyada oo sheegtay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay kenya wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in igad ay go'aan cad ka soo saarto warbixinta si looga hortago in uu xoogaysto khilaafka igad iyo soomaaliya guddiga wuxuu sidoo kale warbixintiisa ku qirtay in lagu qaaday diyaaradda helikobterka ahi ee ciidamada kenya xilli guddiga ku guda jireen shaqo xaqiiqo raadin ahay oo la xiriirta ciidamada ay kenya soo dhoobtay xuduudda taas waa qirasho qeexaysa eexda guddiga islamarkaasina dhaawacaysa isku halaynta iyo sidoo kale dhexdhexaadinta dowladda jabuuti taas oo sidoo kale dhaawac ku ah igad ayaa lagu yidhi qoraalka si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa sheegtay xaq miya in guddigaasi ay imaan waayaan magaalada muqdisho islamarkaasina gudaha beled xaawe ay soo gaari waayaan keliya ee ku meeraysanayeen xadka kenya ee la leedahay soomaaliya islamarkaasina keliya helikobterka ee kenya ay raaceen islamarkaasina halkaas oo keliya maamulka kenya ay maamulayeen fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasiya siyaasi musharax cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame farmaajo inuu sidii bambo u soo tuuro 13 kursi waa siyaasad ciyaal faacali ee qarasha ii jaban islamarkaasina si xun ayuu u bahdilay madaxweyne farmaajo hadda ayuu 13 kursi ee muqdisho matalayay soo tuuray siyaasiga weyne cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo ka mid ahay musharaxiinta madaxweynaha ayaa si weyn u dhaliilay qaraarka uu saxiixay madaxweyne farmaajo ee in gobolka banaadir matalaad 13 kursi ahay ku yeeshaa qalka sare madaxweyne farmaajo wuxuu ku fashilmay sidii loo dooran lahaa 329 kursi oo heshiis lagu yahay dastuurkana ku dhigan wuxuu soo tuuray 13 kursi oo aysan caddayn cidda qaybinaysa sida loo qaybinayo iyo yaa dooranaya ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday madaxweyne farmaajo wuxuu ku tilmaamay in ay arrintaasi tahay bambo uu soo tuuray madaxweyne farmaajo iyo siyaasad ciyaal suuqnimo ahi madaxweynaha 13 kursi ee lasoo gamay sooma xusuusin xilligii uu socday dhuusamareebkow 23 iyo kii muqdisho ee lagu gaaray heshiiskii 17 sebteembar maanta oo ay irdihii oo idil ka soo xirmeen in uu bambo u soo tuuro 13 kursi waa siyaasad ciyaal faacali qarasha ii jaban ahi ayuu yiri musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islamarkaasina si weyn u weeraray madaxweynaha iminka talada ka sii degaya ee madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka siyaasadda sii qarxiyey maadaama kuraasta 13 kursi ay horey ugu soo horjeedeen puntland iyo jubbaland dhinaca kale james iswan oo war ka soo saaray guddiyada ay diiday dowladda federaalk soomaaliya ay soo magacaabeen jubbaland iyo puntland ergagagaarka ee qaramada midoobay ee james iswan oo gaaray magaalada johar ayaa ka hadlay guddiga ay magacaabeen maamulada puntland iyo jubbaland oo horey u diiday in ay xubnahooda ay ku soo daraan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay james oo ay weheliyaan wakiila ka socda hay-adaha beeraha iyo cunnada ee faw iyo madaxa booliiska unsom ayaa markii ay gaareen magaalada johar la kulmay madaxweynaha hirshabeelle cali xuseen guudlaabe iyo golihiisa wasiirada kulankani ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan gaar ahaan ismariwaaga doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka maamulada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka oo iyaguna dhinac ahay sidoo kale waxaa kulankaasi looga hadlay taageerada qaramada midoobay ee hirshabeelle taas oo dhinacyo badan leh sida lagu sheegay qoraalka soo baxay kulankaasi james ayaa kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo magacaabista puntland iyo jubbaland ee guddiyada doorashooyinka kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa wax ku ool ahi waxa uu hoosta ka xariiqay in kulanka ay madaxda labada maamul ku baaqeen ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu yahay mid waxtar leh oo xal looga gaari karo khilaafka doorashooyinka xilli ay muddo yar ka harsan tahay muddo xileedkii madaxweynaha hadalkani ayaa imaanaya xilli ay dowladda soomaaliya ay sharci darro ku tilmaamtay hannaankii ay madaxda puntland iyo jubbaland u magacaabeen xubnaha guddiga doorashooyinka kuwaasi oo ku yimid cadaadis beesha caalamka ahi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ay yihiin kuwo baalmarsan hannaanka sharciga ee loo maro magacaabista guddiyada ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba mowqifka ay dowladda federaalka ka qaadatay arrintani ayaa mar kale walaac laga muujinayaa inay sii fogeynayso labada maamul goboleed ee ku soo dabcay waanwaantii beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyey magacaabista cagajiidka ahi ee la sameeyey dhinaca kale golaha wasiirada jubbaland oo taageeray warbixintii igad ee filla soomaaliya ka caraysiisay shirka golaha wasiirada dowladda jubbaland waxaa looga hadlay arrimaha amniga doorashooyinka iyo warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta igad dood dheer iyo falaqayn kadib waxay goluhu isku raaceen in arrimaha soo socdo lala wadaago ummadda soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa lagu yidhi warbixinta kow in dagaalkii ka dhacay degmada beled xaawo oo sababay khasaare naf iyo maalba leh waxay goluhu u tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi waxayna ilaahay uga baryayaan inuu ilaahay caafimaad siiyo intii ku dhaawacantay laba waxay golahu cambaaraynayaan kuwii sababay dhibaatadaasi ayagoo huwan magaca qaran soomaaliyeed waxaa wax aad looga xumaada ahi sida ay ula dhaqmeen kuwa sheeganaya magaca ciidanka qaranka soomaaliyeed askartii ka tirsaneed ciidanka daraawiishta jubbaland ee ay u geysteen jirdilka foosha xun iyo inay ku qasbaan waxaan jirin inay sheegaan iyagoo ku marin habaabinaya ummadda soomaaliyeed taasoo ugub ku ah taariikhda ummadda soomaaliyeed dowladda jubbaland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa in mas-uuliyiin iyo madax sheeganaya magaca qaranka ay ku faaneen dilkii iyo daadintii dhiigga shacabka soomaaliyeed kuna tilmaameen guulo u soo hoyday afar golahu wuxuu soo dhoweynayaa warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee iga taasoo golahu u arkay warbixin xaqiiqa ahi calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid